سفر كان لولك آه وكوتك دو سمرهي بلاي حرار دير وزير كوحكينك وزارة دي إزجار سين تا يتجنو لجيدة دولة دا سومالي يحلبان حسين أحمد عودسو أيا كو سابسنا ديارين تا عيد مدى ديگان كا يدق مدى حرار دير ام معاو سلي دا سيا يوغا غيب خاطان داقال كا قل مدوغ لوغا سيفينا يكوح دا خواريش تا آه وزير عودسو أيا كل مك لو دوان لقا تاقيبها كلا كواسيو وديار غروبي كا غيب خاطا شدر داقال كا كدان كولان غار أه. uu wasiirku la yeeshay odayaasha degmada xarar dheere ayuu kaga dhageystay baahyada degmada isagoo dhankiisa kula dardaarmay inay ku fara adeegaan xasiloonida degmada xarar dheere kana qabqaataan sifeynta galmudug ee khawaariijta odayaasha dhaqanka iyo culimo udiinka ayaa sheegay in khawaariijtu ay dhibaatooyin badan u geysteen sida in culimadu diinta ay taqaan ay ku cibaadeysan waayeen in masaakiintii mudnad la siin waayo sakadii iyo sadaqadii beddelkeedana khawaariijtu inta ka xoogaan ay u adeegsan jireen waxyaabo khaldan wasiir ku-xigeenka wasaarada isgaarsiinta iyo tiknolojiyada soomaaliya xildhibaan xuseen axmed culisow ayaa bannaanka degmada xarar dheero ku booqday ciidamada saruur ee dadka deegaankaee macbuusleeda iyo gawaradooda gaashaaman kuwaasi oo loo diyaariyay inay ciidamada dowlada kala qayb qaataan ciribtirka nabadiidka khawaariijta wasiirka oo booqday fariisimaha ciidamada dowlada ee gorgor ayaa daeq xoolaha gaarsiiya kuwaasi ugu talagalay inuu ku dhiirageliyo ciidamada difaaca jiida hore lix iyo tobankii janaayo ee sanadkan ayaa ciidamada dowladda kuwa galmudug oo garab ka helayay ciidamada deegaanka ee macbuusleeda ay degmada xarar dheere ka xoreeyeen khawaariijta al-shabaab kuwaasi oo muddo shacabka ku dhibaateenayay toddoba bil iyo saddex maalmood ayaa xilligaasi kasoo wareegay waxaana iminka degmada xarar dheere ka bilowday nolosha asaasiga ah ee bulshada jeilani xasan cusmaan warbaahinta qaranka soomaaliyeed degmada xarar dheere